waxaan joognaa guriga gobolka waxaan rabnaa inaan ku wareejino haddii la yidhaahdo guddiga abaaraha iyo gudoomiyaha iyo maayorkii degmada lasacaano iyo barasaafi gobolka xaysimo 120 booyadood oo biyo ah oo hay-adda s v o ay si hordhaca insha allah haddii la yidhahdo igaga qayb qaadanayso abaaraha jira iyo biyodaamiska hadda jira waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa in raxmaad khayr qaba in ilaahay in raxmaad ilaahay khayr qaba ilaahay noo shubaan ku rajaynaynaa insha allah waa kolba abaartu intii deegaanka o dhan way ka jirtaa marka intaa un baanu haddii rubnaa insha allah haddii layidhaha inaanu kaga qayb qaadano aanu mahadcelinaynaa s v o oo ah injo o runtii deegaanka ah oo maanta nagu wareejinaya biyo gaadhaya 120 booyadood oo loo kala diri doono gobolka sool iyo gobolka xaysimo marka ugu horreysa ilaahay baa mahadle marka labaadna waa uga mahadcelinaynaa biyaha ay nagu wareejiyeen runtii waxaan ugu baaqaynaa inta kale ee ka qayb qaadan kartee muxsiniinta ah ee cid walba leh iyo dowladda jamhuuriyadda somalilan oo guddiga abaaraha ay wakiil uga yihiin iyo madaxweynaha qaranka intii hore ayna soo gaarsiiyeenna waa uga mahad celinaynaa inta kalena gobol ahaan waxaan rajaynaynaa insha allaahu in mar walba si hoosena loo eegi doono maandaaba ay ahayd abaartu meesha ay ka bilaabatay waa gobolka guddida abaaraha heer qaran hay-addan f c o oo halkan maanta gobolka suul ku guddoonsiinaysa biyo 70 annagana waxay hore noo siisay hadda ka horeyna siisay 50 booyadood oo biya marka 50-kaa hore innagana siisay iyo tan maanta laysugu darayaa waa 120-ka booyadood ay siisay xaysimo iyo sool aad baan uga mahad celinayaa waxaana leeyahay jilaalku aad buu sii kululaaday maalinba maalinta ka dambaysa uu kasii kululaanayaa culayskuna waa ka sii adag yahay xigeenka xildhibaanada xogayaha gobolka iyo mas-uulka hay-adda f c o ee deeqdan bixisay 120-ka booyadood ah 120-kaasoo ah gobolka sool iyo xaysimo intaasoo kale ah 50 gobolka xaysimo hore loo siiyey oo biyihii dhaamiyeen oo iyo 70 booyadood oo gobolka soola oo in maanta laga bilaabayo insha allah bismillaahi kariim waxaan leenahay hay-adda iyo cidda mulkiilaha ka aba waxaan ilaahay uga baryayaa meesha ay kasoo saaraan ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda intaba qof kasta oo sadaqad baxsadayna abaarahan iyo xaaladda taaganna waa uga mahad celinay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha qaranka jamhuuriyadda somalilan oo aad iyo aad ugu howlan si qarankooda wixii loo hayo meel kasta iyo goob kasta loo gaarsiin lahaa ummadda shacbiga reer soomaalilan waxaan sheegayaa gacanta ilaahay ayuunbaa wax lagaga dhargaa biyo baadna ilaahay unbaa keena bini aadan ma keeni karo marka hore ilaah hay aynu barino mar kasta oo gamcaha qabsanno oo ilaahay barino oo ilaah bariga aynu badino waxaa laynoo soo dhiibiya laynoo keenay dowladdeena iyo shacabkeenna iyo tijaartoodna iyo wixii ilaah qofka shaqsigaaba ah isagu baxsanayaaba uu bixinayana aynu uga mahad celinno